kolaa wanaagsan kusoo dhowaada barnaamijkana xogaa dunida inaan ku soo gudbinno warbixinnada soomaalida iyo xogta dunida ee degelkasta barnaamijkana waxaa ku soo gudbin doonaa fahdi yaasiin ra-isul wasaare rooble iyo madaxweyne farmaajo oo shirar ay uga socdaan filla soomaaliya heshiis lanfilanana gaadhay warbixinnadii ugu dambaysay ayaad dhegaysan doontaan kulammada filla soomaaliya jubbaland oo dhammaystirtay xubnaha akalka sare ee baarlamaanka soomaaliya dalka britain oo dacwad ku soo oogtay ninkii soomaaliga ahaa ee loo haystay dalka xildhibaanka ka tirsan dalka baritain iyo nin uu dhashay dalka maraykanka oo caydiid muddo u xidhnaa oo u tartamaya xil sare dalka mareykanka iyo xogo kale ayaan idii soo gudbin doonaa wararka laga helaya filla soomaaliya waxay ku warramayaan in goor dhow ra-isal wasaare maxamed xuseen rooble uu ku biiray wadahadallo filla soomaaliya uga socda madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya wasiirka amniga iyo agaasimaha kumeel gaadhka ah ee hay-adda niisa sida warbaahintu ku warantay kulamadani oo dhedhexaaday uu ku yahay madaxweynaha koonfur galbeed lafta gareen iyo xubnaa kale ayaa ilaa xali ka socday fullaha soomaaliya waxaana ismaan hor dhaca looga gaaday arrimaha khilaafka ra-iisal wasaaraha iyo madaxweynaha waxaana sidoo kale qeyb ka ah kulamadani fahad yaasiin sida warbixinadu ay sheegayaan waxaana arrinta ugu weyn ay tahay xalka niisa oo ahayd meesha ay ka bilaabatay xiisadda u dhexaysa madaxweynaha iyo ra-iisal wasaareha ilowaraad lagu kalsoon yahay waxay xaqiijiyeen in wada hadalladani intooda badanay tiradda lagu saarayo sidii loo dhummayn lahaa dooda ka dhalatay magacaabiista wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ah iyo agaasimaha haay-adda niisa kulankani ayaa ah kii xalay ay ku ballameen madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha waxaa aada u sarreysa suurtagalmada in ilaa caawa lasoo afjaro isbaandhaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisal wasaaraha siday ku waramayaan ilwareedyada ee fila soomaaliya waa markii ugu horeysay oo si kofol kofool ah ay isku hor fadhiistaan madaxweynaha iyo xubnaha uu magacaabay ra-isal wasaaraha iyo kuwa uu magacaabay madaxweynaha wuxuuna khilaafku saameyn ku yeeshay geedi socodka doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen iyo guddoomiyaha baarlamanka mursal sheekh abdiraxmaan ayaa qeyb weyn ka qaatay sidii loo soo afjari lahaa ismaandhaafka udhexeeyey madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha kulanka xalay ayaa loogu gogol xaadhayay kulan lagu soo afjarayo khilaafka ee hadheeyay madaxda ugu sareysa dalka waxaana uu kusoo beegmayaa iyadoo ra-isal wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen roble muddooyinkii dambe uu waajahayay cadaads xoogan oo uga imanaya beesha caalamka iyo musharaxiinta mucaaradka ah kadib dibudhacyada jadulka doorashada ee dalka tiraba saddex jeer iyo inka badan ayuu dib u dhacay jadwalkii ugu dambeeyey ee ay soo saareen golaha wadatashiga qaranka iyo guddiga doorashooyinka kuwaas oo dib u sii riixay qabsoomidda doorashada laysku hayo ee madaxtinimada dalka ra-iisal wasaaraha oou cadaadiska kusii kordhayay ayaa hadda u muuqda inuu qaaday waddadii uu ku bilaabi lahaa doorashada golaha shacabka taas oo hoos u dhigaysaa cadaadiska uga imanaya dhinacyada wararka waxay intaa ku darayaan in rooble uu rabo in doorashada golaha shacabka ay hore u qabsoonto sidoo kale roble ayaa lagu wadaa in afary labaatanka saac ee soo socdoa oo shir khadka telefoonka ah uula qaato madaxda maamul goboleedyada isago oo kala hadlaya in muddo kooban lagu soo dhammaystiro doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka ra-iisal wasaare roble oo xilligani shaqadiisa ugu weyn ay tahay in dalka laga gudbiyo xilliga adag iyo inuu qabto doorashada waxaana isla arrimaha doorashada baarlamanka dowlad goboleedka jubbaland ay maanta doorteen afar kursi ee maamulkaasi uga harsanaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamanka ee koob iyo tobnaad ee dowladda federaalka ah doorashadani ka dhacday magaalada kismaayo ayaa waxau ku tartamayay ilaa iyo siddeed musharax kuwaas oo xildhibaanada u jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga dalbanayeen inay siiyaan codkooda xildhibaanada lagu doortay kismaayo ayaa ah in kursiga koowaad oo ay u tartamayeen xasan daahir yarow iyo cabdi xuseen cali waxaana kursiga aqalka sare ku guulaystay sanatar xasan daahir yarow oo isagoo helay codad gaadhaya konton iyo sagaal cod kursiga labaad ibrahim awgaab cismaan ayaa ku soo baxay isagoo helay codad gaadhaya konton iyo toddoba cod wuxuuna ka guulaystay farxiyo macalin cabdi oo kursigaasi kula tirtamaysay kursiga saddexaad oo ahaa qoondo laba haweene ay ku tartamayeen waxaa kusoo baxday leyla nuur maax oo heshay lixdan iyo saddex cod waxayna kaga adkaatay xareedo maxamed sheekh kursiga afraad waxaa ku tartamayay maryan faarax gadiye iyo samsom maxamed bishaar waxaana kursiga aqalka sare ku guulaysatay maryam faarax oo heshay codadka konton cod doorashada maanta waxaa goobjoog ahaa xubno ka socday guddiga hirgelinta doorashada heer federaal kuwaas oo kismaayo u tagay in ay korjoog ka noqdaan doorashada sanataradani cusub maamulka jobbaland ayaa noqday maamulkii afraad ee soo gabagabeeya doorashada aqalka sare wuxuuna ahaa maamulkii ugu horreeyey ee bilaabay doorashada warbixinnada kalena cali xarbi cali oo ah nin soomaaliya u shidha labaatan sare jira oo haysta dhalashada dalka britain oo lagu eedeeyay dil ka dhacay dalka britain ayaa si rasmi ah loogu soo ogay dacwaddani inuu tohorey ku dilay xildhibaan david oo ka tirsanaa baarlamaanka dalka britain waxaana sidaa sheegay adeega xeer ilaalinta ee boqortooyada midooday iyo booliska baritain cali ayaa jimcihii la soo dhaafay waxaa lagu xidhay isla goobta dilku uu ka dhacay magaalada lion c ee bariga london iyadoo sidoo kale uu wajahayay laba dacwadood oo ay diyaarinayeen booliiska dalka baritain oo ah fale argagixisnimo xildhibaanka u dhashay dalka baritain ayaa la dilay isagoo kulalan lahaa dadka soo doortay wuxuuna noqday xildhibaankii labaad ee dalka baritain ee la dilo muddo shan sannadood gudahood xildhibaan ka tirsanaa xisbiga leybarka iyo sidoo kale la dilay iyadoo oo la kulmaysa dadka soo doortay ka hor aftidii ae baritan kaga baxaysay midooda yurub nais braice oo ah madaxa qeybta dambiyada iyo hortagga argagixisada ee adeegga xeeryalaalinta ee boqortooyada badowday ayaa sheegtay in qareenada ay u gudbin doonaan in dilka xildhibaankani uu xidhiir lalahaa argagixisnimo gaar ahaan ay dhiiri geliyeen arrimo diimeed iyo kuwo fikar ah cali waxaa lagu soo oogayay dacwad ah inuu diyaarinayay fala argagixisadnimo waxay sheegeen intani ay ka dambeysay kadib cadeymo baarhitaankooda ay kusoo haleen booliiska booliiska ayaa sheegay inaysan jireen cid kale oo hadda loo baadhayo ama loo raadinayo inuu kulug lahaa dilkani xildhibaanka david ee dalka baritain dhee kale mak turanty oo horay duuliyo uga ahaa mid ka mid a diyaaradihii black howard ee lagu soo riday magaalada muqdisho sanadku markuu ahaa kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan iyo saddexdii ayaa lahashaaciyay inuu u tartamayo doorashada aqalka sanadka oo la filayo in baarlamanka ay dhacdo sanadka soo socda siday ku warantay warbaahinta dalka mareykanka wuxuu ku dhawaaqay inuu ka qeybgeli doono doorashada isre reebkaah ee lagu soo baxayo tartamka doorashada aqalka sanadka ee gobolka alabama ninkani ayaa markii uu ka fadhiistay shaqada militariga wuxuu u wareegay shirkad qaablisanayd adeega injineerinka waxa uu sheegay in noloshiisa uu ku bixiyey u adeegidda dadka mareykanka haddana uu danaynayo inuu u tartamo xilka sare bishii octoobar sanadkii kuniyo sagaal boqol sagaashan iyo saddexdii diyaaradda mareykanka ee blackhowd ay la socdeen mag iyo ciidamo kale ayaa lagu soo riday muqdisho kadib dagaalkii siddeed iyo tobanka askari looga dilay ciidamada mareykanka juranty oo muddo koob iyo toban maalmood ah cadoub ahaan loogu haystay magaalada muqdisho kadib markii gacanta u galay ciidamadii caydeed siddeed iyo labaatan sannadood ayaa kasoo wareegtay markii ciidamada mareykanka a ee soomaaliya kusugnaa lagu dilay howlgal oo ay sidoo kale waxyeelo isugu jirta dhimansho iyo dhaawac ee kasoo gaadhay ciidamada qaramada midoobe ee loo diray soomaaliya dhowaan ayay ahayd markii siddeed iyo toban askari oo ka tirsan ciidamada mareykanka ah ee soomaaliya kasoo dagaalamay loo kordhiyey darajada ciidannimo taas oo ah abaalmarinta lagu sharfay billadaha dalacsiinta askarta oo noucoodu yahay xidigaha qaleynka ah ayaa la siiyey askartani oo siddeed iyo labaatan sannadood ka hor ka tirsanaa militariga mareykanka qeybta saddexaad guutada toddobaatan iyo shanaad kuwaas oo horey u haystay biladaha xidigaha maarta ah sanadkii kun iyo sagaal boqol iyo sagaashan iyo labadii golaha ammaankii qarmada madoobe ayaa go-aamiyey in soomaaliya loo diro ciidamo nabad ilaalina oo hogaaminayay mareykanka dabayaqadii sanadkii kuniyosagaal boqol iyo sagaashan <imitation> iyo labadii ciidamada baddaee mareykanka ayaa gaadhay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya howlgalkaasi oo mareykanka uu hoggaaminayay ayaa loogu magacdaray howlgalkii rajisoo celinta sanadkii kun iyo sagaal boqol sagaashan iyo saddexdii dowladda mareykanka waxay hogaaminta ciidamadii howlgalka ee ka waday soomaaliya ay ku wareejisay qarmada midoobe waxbadan kama soo wareegin markii khilaaf uu soo kala dhexgalay janaca caydeed iyo ciidamada shisheeyaha caydeed wuxuu xilligaasi haystay qaar ka mid ah goobihii muhiimka ah ee muqdisho dhowr goobood oo uu raadio muqdisho ka e mid yahay oo mareykanku duqeeyey cadhadiy ka dhalatay waxay sababtay in bishii juun kun iyo sa sagaal boqol sagaashan iyo saddexdii taageerayaashii janaal caydiid ay dagaal hubaysan kala hortagaan ciidamada qaramada madoobe weerar lagu qaaday ciidamadii bakistan ee howlgalka qeybta ka ahaa waxay lagu dilay afar iyo labaatan askari ilaa iyo lixdan kalena waa la dhaawacay qaramada madoobe waxay ku dhawaaqday dagaal ka dhanan janaal ceydiid saddexdii octoobar isla sanadkaasi ee sagaashan iyo saddexdii ciidamada sida gaarka u tababaran ee mareykanka ayaa howlgal milatari ka fuliyay bartamaha muqdisho xilligan waxay heleen xoog sheegaysa in janaal ceydiid uu madax sare kula shareeyay hoteelka olombig ee wadada howlwadaag sagaal iyo toban diyaaradood iyo labaiyo toban gaadhi iyo boqol iyo lixdan askari oo xaridooda uga baxay in howlgal muddo sagaashan daqiiqo ah ay kusoo fuliyaan konton daqiiqoo markii howlgalka uu socday diyaaradihii ugu horeeyay ee balack howd ayaa lasoo riday labaatan daqiiqadood kadibna diyaaraddii labaad ayaa dhulka lasoo dhigay ciidanka hawlgalka galay ayaa la hareereeyey ciidan dheeraad a ayaa loo diray si loo soo badbaadiyo xogaheenan qeybta wanaag intaa nabadgelyoqyta wanaga intaah nabadgelyo